badda xarumaha warbaahinada madaxa banaan ee Soomaaliya simha waxa toobarsar oo ay ka qaybgalayaan taftiriyaal iyo saxafiyiin xul ay ku qabaneysa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo halka hadda ay kala soo hadlayo muddo 3 maalin ayaa loo qorsheeyay in toobarku ka socdo halkan maalmada shalay ahayd ayuuna furmay inta toobarku uu socdo wariyashu waxay ku qaadan doonaan aragti iyo sidoo kale faham gundheer oo ku saabsan habtaminta sheekooyinka arimaha bini'aadnimada iyo isbeddelka cimilada oo ah markaas dhibaatooyin isku xiriiriya ahna halis uu adduunka ka digayo Soomaaliyana ay la daala dhacayso natiijooyinka ka dhashay oo Soomaaliya taageertay tababarkan halka maabna ay diyaarisay gobjoog waxa ahaa gudoomiyaha dalada xarumaha madaxa banaan ee warbaahinada simha sidoo kale Cabdiqaadir Cabdullaahi Faryaama ayaa ku sugnaa iyo gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee maab iyo agaasimaha waaxda warfaafinta ee Puntland intaasi kadib ugu horeen waxaan su'aal weydiinay ustaad Faarax oo ka mid ah macallimiinta tababarka ka bixinaysa halkan isla markaana uu si kooban inoogu sharxay ujeedka laga leeyahay tababarka hay noqonaysaa kaar maad isbeddel ku sameynayaa isbeddelka la sameeyay waxa wax ka tiraysa markaa in laga hortago saameynta cimilada isbeddelka ee keentay iyo duruufii la xiriirta abaaraha iyo arrimaha bini'aadnimada kor loo qaado maafiyada la soo xiriiray sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dalada xarumaha warbaahinada madaxa banaan ee simha xasan cali geese isagoona halkaasi kula dardaarmay wariyashii toobarka u socday muddo 3 maalin in wariyasha la tartansiiyo lagu tartansiiyo sheekooyinka ku saabsan isbeddelka cimilada iyo abaaraha balse ay u kufargareeyaan oo u tabiyaan insha Allah wixii Puntland ku saabsan ma baa nooga wakiila tababarkaas wariyihii koowaad iyo kii labaad waa la abaalmarin doonaa qalab iyo abaalmarin kale oo ku farxo waxaan rajaynayaa markaan soo gabagabeyno tababarkana inaan intaasna ku sii baraarugtaan qof walba uu diyaar garoobo oo wixii uu bartay si maaragtay sheekooyinkaas haddii muuqaal ahaato haddii raadi ahaato haddii qofkii inuu artikel qoraayo noqoto intaasba waa loo qayb gali doonaa qofkii qoraal ku fiican qoraal uu qayb gala qofkii sheekada inuu muuqaal u sameeyo TV u sameeyo ku sii fiicanna waa ka sii fiican qofkii cod raadiyo leh iyo sameynta script ku fiican iyadoo raadiyo loo diri doonaa 3 marxalad ee mari doonta maabaan hooshaas insha Allah aan daba fadhina iyada qabqaabin doonta maran fogeyn rajeena iyada in lagu wada faa'iideysto maxamed daahir ayn sanad gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee map isna dhankiisa madasha ayuu ka hadlay waan idin ka mahadcelinayaa runtii aan mar kale unsam iyo simha tababarkan iska soo kaashadeen maabna ay la fududeysay waxa ugu fudud ugu dhow marka fariintaadu meel fog bay gaartaa hadda wariye tahay waad dareensanta aqoontii marka inagu iska bilowno aqoon baa wax lagu meel maraa dunidan aqoon baa wax lagu sameeyaa aduun iyo aakhirana iyada ku anfacaysa haddaadan aqoontaada dhisin garaadkaaga kobcin sara u qaadin tayadaada iyo xirfadaada meel la gaari mise qaar ka mid ah kooxda wariyasha tobarka qaatay aan muqalbahiyaha dalsan la dhex qaadnay ayaa wax ka weydiinay waxyaabihii ay ka kororsadeen inta tobarka uu socday waxaan ka mid ah wariyasha Hargeysa socdaalka dheerna waxaan u soo galay in aan faa'iideysto tobar soconay muddo 3 isha kaasoo wax badan aan ka faa'iidnay kuna saabsanaa arimaha bini'aadnimada isbeddelka cimilada adduunka kaas oo shacabkeena Soomaaliyeed wax badan ayna ka fahansanayn isla markaasina saameyn weyn ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka tobabarku intuu socday waxaan ka dhaganugsaday khabiiradii tobabarka bixinayay waxyaalo aad u tiro badan waxyaabihii aan ku baranay tobabarka waxaa ka mid ahaa masiibooyinka sida looga waramo sida looga qayb qaato iyo kaalinta wariyaha uga aadan kasoo waramida warbixinada la xiriira bini'aadantinimada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada adduunka just adiga waxa laga rabaa inaad kaliya aad wixii aad diyaarin karto barnaamijkeena samayn karto gudbin karto ka hadli karto climate-ka ka hadli karto environment-ka ka hadli karto humanitarian-ka Faadumo Cabdiqaadir ee ITV-ga dalsan Garoowe si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo button-ka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta